kulan wadatashi oo loogu doodayay sharci gaarka ee maxaabiista dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Inta uu socdo kulanka, waxaa ka qayb galay guddiga garsoorka koonfur galbeed, xubno ka socda maxkamadda maamulkaasi koonfur galbeed, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan maamulkaasi, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda maamulkaasi. Xubnaha ka qayb galay shirka isku jiro xildhibaano iyo wasiirro ayaa sheegay inay muhiim gooni ay u leedahay in laga doodo sharciga si gaar ah ugu hadlayo maxaabiista koonfur galbeed. Ee soo diyaariyeen ku saabsan arrintan cadaaladda, wixii aduuna soo gaaro, wixii aanu ku dari karno, iyo wixii aan markaas diyaar aan ahayn oo ku habboonayn meeshaas, waxaa diyaar u nahay haddaan nahay guddiga garsoorka inaan falanqeyno oo aan turxaan bixinno oo wixii markaa aan ku dari karno aan ku darno, wixii markaasna aan loo baahneen aan la wadaagi karno si looga bixiyo waxa aan ku habooneyn meesha. Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay baarlamaanka koonfur galbeed, gaar ahaan guddiga cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, inaan wax aan falanqeyno, wax ku kordhino, aan aan diyaarino, shuruucda baarlamaanka geyno, meel marino sida xuquuqda maadaama meel walba loo dhismo, howl kasta la sameeyo, wasaarad kasta la sameeyo, iyo mashruuc walba la sameeyo wuxuu maayaa shuruuc lagu kaxeeyo, lagu wado oo lagu maamulo, maadaama xabsiyada iyo maxabuusta xaqna waa lagu leeyahay inaga maxabiiska ah, waxna asaas kale. Eed iyada nin Farxad Ilyaas, sharci laan walba ma dareereen, walaalka laska dhaafay oo maana laskala dhagamow, lamalba maskanto ilaahay geli, laakiin walaal laska ixtiraamayo lakashal sare iyo sharciga eed iyada maaranaya anka bogaadiyaan. Xasan Ibraahim Lugbuur, wasiirka wasaaradda garsoorka koonfur galbeed, ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaarisay sharcigaasi, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo si loogu saaro waxyaabaha dhibaatada keeni kara. Sharci maadaama la diyaariyay, wasaaradda sharci diyaariday, wal bani aadan suubiyuu gafi karo, asiibi karo, salinis la ogaado, walaayoa meel ray sax waa masana walaa ku khaldan la arko. Dad aqoon yahaniyaal ah oo dhinaca wasaaradda, baarlamaankii, garsoorkii dhinaca ku kooy, dhinaca dhan ku kooy, yacni yaatiinyaas isiin kaca zugni, walay faylaha ah ini walaagii baritow badhibsheeno karo geeka lasku reebo, walay billa ka dhagamo korona la fiirsado. Sharciga markasta la diyaariyaa unu muslunga anna walay sharcigaana ka qotomay markasta diinta islaamka, walaagi diinta islaamka dacaniyaayo meel arraaya ha ku horjeedo, markasta meel arraaya mal ogolaado karo oo islaamnimada baa gariryaase mal qaadada karo. Faadima Maxamed Shariif, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.